war-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha soomaaliya doctor augustin mahiga ayaa lagu sheegay in ergeyga uu ka walwalsan yahay iskahorimaadkii dhowaan magaalada hargeysa ka dhacay kaasoo isaga hor yimaadeen xoogga amniga ee somaliland iyo sida war-saxaafadeedka lagu sheegay muwaadiniin reer somalilana iskahorimaadkaas oo dhaliyey dhimashada dhowr ruux oo labada dhinac ka kala tirsanaa war-saxaafadeedka ayaa intaas raaciyey in 7 qof oo ka mid a kuwii la tuhmay lagu xukumay dil halka 5 kalena xabsidaayn lagu xukumay war-saxaafadeedka ayaa qoray in ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay uu ka xun yahay dhimashadii labada dhinac soo gaartay waxaana uu walwal ka muujiyey sida dad shiciba loogu maxkamadayo maxkamad milatari taasoo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka hor imanayso xeerarka gudaha iyo kuwa caalamiga ah ergeyga gaarka ayaa sida war-saxaafadeedku qorayo sheegay in si dhaqsa ah kayskan loogu wareejiyo maxkamadda dembiyada waxaana uu maamulka ku dhiirigeliyey in la hubiyo maxkamad cadaalada marka maxkamadda cusub la qaadayo ergeyga gaarka ayaa ku baaqay baadhis buuxda madax bannaan oo dhexdhexaad ah taasoo lagu sameeyo shilkii dhacay iyo dhacdooyinkii xigay